أي كوحدة عشان أي فاينل إنو تاقنت هاي ونوفر حد إن عاواي لبكو حوض ومقع قيب لي ستاي كل ما العيارين وصداه الله شيء كبدوا برمدوا يبرع عليه كل هذا نبري وضع عيار السنة يدنكم بعض ندي في سكسة نغضونا مال مين ناكل التقين إننا عاوي سكوني بيد آد بيدكو نسوي دوينا وزيرك وزارة إسكارسينة الصومالي للدكتور عبد الولي عبد الله السوفي جبريل أيها بني مدي حالي أهي مناسبة عشر شرفية دو قبطي لبدك وحود إيقاشان إيه قودر وكمي داح كوحاها عيارية هريالك هريال لدى الصومالي لان إسلام مركزين أها وريقا فر دماتك إيه ترتنك كوبادة عقد الصومالي لان لبدن كوحود أو كسو وذا جيدي قبل كعقارن إيه قبلي كونك العياري قودر إيقاشان أيها قوش وحيكور راعدي كوحدة قاشان وسيرك أو مناسبة عشر شرفية دكما موسي أي مناسبة أسي وحكا سوقيب غلاي مامولك قبل كالقبلي كدق مدى قبلي حبنا كترسان حل دبانا دا قولها ديگاكا بعضا اسبورتيقا اي قبلي مناسبة داني أو لغو دي رجلني لبداني كوحود إسلامارك أسينا لغو تاقير إيي دادالك بلاران إي لبدا كوحود باي موجيان يسيدا يسو عليين كالنتي أي قبلي كولا هيد tartanka ciyaaraha Soomaaliland masuuliyiintii halkaasii hadalka iska daba qaatay ayaa iska daba maray ereyo u badan dhirigelinta dhalinyaradani baahda sportiga gabiley waxana hadaladoodi kamid aha ay baahda sportiga masuuliyiinta qaaliga eegna maamusay inako isku dhafan labadeenii kooxoodba runtii balanteenuna waxay ahayd badiyaaba waa baahdeen bay ahayd balanteena kulli cid uun baa badin lahayd laakiin waxaynu isku maamusanay قولي تاريخي غاها اي نوكا غارني هوريالكا هوريالا سومالي لان وكوما موسي وزير عبد الولي وزيركا وسارة التكنولوجيا دا ونوكا ما هدنا غانو مناسبة دينا قول تاريخي يلا بدينا كوحود انا ودسيي ماركي وروحا نكود دقال لميني ان مقالة دينا اما قبل كينا اي كوح لابات كسور راعدو سي اي شاميون كوكو غيب كشو ما انتان اللا بديني كوحود اي قبل اي كو ديمي aya waxa wada joognaa afar dhamaadkii mid kamidina maanta final bay noo joogtaa madashan waa madan farxadeed oo lagu casuumay labadii kooxood ee metelay gobolka gabiley ee gaashaan iyo goodir een ugu horeyn waxaan hambalyeynaya kooxda goodir gabiley oo soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad qurux badan kulli waxaan leeyahay badiyaabo baahdeen waxa weeyaan hadii ay gaashaan guuleysatay goodir uu baa guuleysatay taastanteedu waa wada fadhigaa labada macallin haddii aad arkaysaa labadii macallin waa kuwa garabka isku haya kubadda cagta iyo tartanaduna waa nooca in si adagna loo tartamo marka la kala badiyana la isambaliyayo marka caawa ciyaartan inuu isugu nimi runtii reegabile ku tartamayeen dawaydinka idinku halhayska u sameeyayo badiyaabo waa bahdeen laakiin waxaanu aad iyo aad idinku hambalyeynaa oo wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta oo caawa casuumadda fidiyey oo aynu uga mahadcelineyno boqolkiiba boqol saacad oo 12-kii ku dhow halkan u jooga waxa weeye guusha aad ka soo hoysay tartankii horyaalka horyaalada Soomaaliland aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa waxa soo celiseen magacii sportska gobolka oo runtii muddooyinkii u dambeeyayba ka maqnaa saaxadda oo aynu ugu dambeysay kooxdu watay Cabdixabash aynu ugu dambeysay ayaa soo celiseen runtii aad iyo aad baan idin leenahay hambalyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Dr. Abdiweli Sheikh Cabdillaahi Suufi Jibriil oo runtii munaasabadan suukan yeeray in idinku heer qaran ka ciyaaraya aad reer gabiil isugu timaadaan inaad labadiinno runtii semi-final aad u soo baxdaan haddana idinku qarankii metelay oo gabiil la iskala soo baxay oo heer qaran taagan aad sii tartantaan oo maanta ay kooxda gaashaan ay final inoo taagan tahay waa noo farxad in caaway laba kooxood oo magac gabiley sitaay كل ما العيارين وصداه الله شيء كبدوا برمدوا يبرع عليه كل هذا نبري وضع عيار السنة يدومكم بعض ندي بسوق صار نقدونا مال مين ناكل تيجي إننا عاوز سوقنا بيد أدب نسوي دوينا
horeyal kana ciyaarisan imika waxa uu hirgalay intii madaxweynuhu wuxuu kan kaayay waxaana ku jirtay barnaamij siyaasadeedkii todobaad tiiraha ee madaxweynuhu codka iyo kalsoonida bulshada reer Soomaaliya uu ka helay 2017kii oo ahaa in sportiga la hormariyo sida adduunkaba loo hormariyo horeyalada way idinka arkaya maanta inagoo sidana magacii ciidanka isla markaana sidana horeyalkii horeyalada in meel fiican ay marayso kolley waana waxqabadka xukuumadda ka mid tahay qof kastoo mas-uuli waxa 24 saacadood heegan u yahay in bulshadiisa wax u qabto dad badan mucaarid ah inta badan markii meelaha joogaan waxa ay u tusaan in ayr la fadhiyo aan shaqo badan la qaban laakiin horumarka aynu arkayno ee maanta idinka u tihiin tusaalaha weliba ay haynta yarta wax badan la qaban lahaa waxa way qof kastoo mas-uuli inuu halkiis ka dhaqaaqo madaxweynuhuna muddada uu joogay hore iyo tan dambe imika laftigeeda labada sane dambe guursiga sida sharciga ay ugu kordhiyeen una sharxan yahay mar kale inuu cod helo waxa uu taagan yahay in uu waxqabadka halkaa ka sii wado inagoo reer Gibleyna hore inu sugoog insha allah. Wa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Shuba muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV gobolka cagaaran ee Gibley. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga.